إلهي وحو بيها كدغا نولاش نولاها أو إذل وحانا إنتا سيدير إن تيركا بنا آدم كبقلكي بالليحدن أو بيكا سميسيهي مهيم نأوييين شقاكسته أو جيركا كدعدا هدي بيها جيركا كويا رادان وحادشو حانونا بدن أو لسوكو بكرين هدو بوغ بحدا عنا وحاليس قفكا أو ديمن كرو إنكا استوى عن فائدة دلقهلو عبيتان كبيها آن لسوكو بكرين وحان اسكدية إنا نكهلو إنتا أقوم biyaha waxa ay dheelitiraan dheecaanada jirka ku jira dheecaanada ugu muhiimsan jirka ee laga sameeyo biyaha waxa ay ka qayb qaataan dheefshiidka nuugista cunnada wareegga dhiigga samaynta caliyada xambaarida walxaha nafaqada si jirka loo gaarsiiyo iyo habaynta heerkulka jirka intaasiba waa lagama maarmaan in qofka uu helo si uu u noolaado jirka waxa uu ku dadaalaa sidii loo heli lahaa biyo ku filan sida awgeed ee waxa uu maskaxda bini'aadamka ku abuuray meel loogu talagalay inay dareento onka sida awgeedna qofka ku qasabto inuu si degdeg ah biyo u raasado si jirka hawshiisa aysan hakad u galin waxay kale oo qaybtaas maskaxda ay kontaroolshaa meelo kale oo jirka ka tirsan sida kaliyaha iyada oo hadii oon yimaado kaliyaha loo sheego in kaadida ay hakiso si loo badbaadiyo inta yar ee biyaha jirka ku hartay biyaha waxa ay ka qayb qaataan kontaroolka tamarta jirka taasoo macnaheedu ah biyaha waxa ay buuxiyaan caloosha iyagoo aanan jirka ku soo kordhin wax miisaan ah waana sababta ay dhaqaatiirtu ugu la taliyaan dadka raba inay iscaateeyaan inay badsadaan cunnooyinka ku badan biyaha biyaha waxa ay awood siiyaan murqaha jirka unugyada murqaha waa u muhiim inay helaan biyo ku filan si ay shaqada joogtada ah u wadaan oo ah inay jirka dhaqdhaqaajiyaan qaybihiisa kala duwan sidaa awgeed dadka cabitaanka biyaha ku yaryahay waxay dareemaan caajis tabar darro iyo murqa xanuun waana sababta dadka jimicsada loogula taliyo inay biyo ku filan cabaan oo iyagoo ooman aysan jimicsi u samayn maadaama murqaha ay dhaawacmi karaan biyaha waxa ay quudiyaan oo nuuriyaan maqaarka jirka maqaarku wuxuu ka mid yahay meelaha ugu badan jirka oo biyaha ka faa'iideysto waana astaanta lagu garto caafimaad ahaan marka qofka uu fuuq baxo in maqaarka uu mugdi qallayl khafiif ah oo jiidmaya uu noqdo waxaana ka luma dhalaalka biyaha waxay caawiyaan shaqada kaliyaha biyaha waxay jirka ka saaraan wasakhda iyagoo kaliyaha geeya waxayna ka shaqeeyaan qaybaha kala duwan ee kaliyaha hadii qofka kaliyaha ay shaqada joojiyaan waxay keenaysaa in qofka ay sunta jirkiisa ku arurto oo ku qasbanaado in la dhaqo oo mashiinno lagu xiro hadii biyo cabitaanka ay kugu yaryihiin waxaa halis ugu jirta in kaliyaha ay dhagxaan ku samaysmaan biyaha waxay hagaajiyaan shaqada mindhicrada cabitaanka biyaha waxay ka hortagaan calool fadhiga ama saxara adeega taas oo jirka u leh faa'iidooyin badan oo la soo koobi karin waxay kaloo badbaadiyaan unugyada mindhicrada inaysan dhaawac gaarin intaa haddii aan ku soo gabagabeeyo faa'iidada ugu badan ee biyaha laga helo waxaa muhiima in la ogaado in cabitaanka biyaha nadiifka aanay beddelkeeda geli karin shaaha cabitaanada kale iyo dareereyaasha kaleba waxaan kaloo ku boorin lahaa dhagaystaha casharkan in biyaha la cabo subaxa hore ay ku jiraan caafimaad badan soomaalida waxaa lagu tiriyaa ummadaha aanan ku fiicnayn biyo cabista maxaa yeele badanaa markaan oonno kaliya ayaan biyaha cabnaa ama in cunno lagu cuno kaliya aad ayayna u yartaa inaad aragtid qof isagoo aan oomanayn biyo cabaya ku dadaal cabitaanka biyaha waa daawo aanan waxyeelo lahayn haddii ay jirka ku bataan si aan dhib lahayn oo caafimaad ku jirto ayaa loo saaraa oo qashinka jirka ayaa lagu raacsiyaa casharkan waxaa qoray doctor cabdullaahi mahdi aasaasaha shabakadda somali doctors waxaana idinla socodsiinaysay anigoo ah sacdiye cabdinuur